tababarkan iska kaashanaya telefishinka Al Jazeera iyo ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Nosech ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay wariyalka kala socday warbaahinta Muqdisho tababarkan oo ku saabsanaa sida wararka looga soo tabiyo goobaha culadaha ayaa waxa bixinayay wariye Maxamed Cadow oo ka mid ah shabakada Al Jazeera xogayaha ururka warbaahinta qaranka ee Nosech Umar Faaruq ayaa u ballan qaaday wariyasha kaalmo hore ka gala casharada tababarkan in loo qaadi doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay aqoon kale halkaasii uga soo kororsadaan farxad bay noo tahay in maanta tababarkan ku aadan sidii wariyasha looga awoodsiin lahaa ama loogu tababari lahaa sida ay ugu reporti gareeyaan TV-ga in aan maanta halkan ku furno sababtoo ah waxaad laba arimood baa meeshaan muhiim ah waxaad dareemaysaa dadka ka shaqeeya warbaahinta TV-ga dalka inay aad u sii kordhayaan oo dad badan oo dhalinyaro ah oo wariyaal ah ay soo baxayaan iyo waxa kalento oo meesha ku jira haddana waxay tahay wariyaashii u baahan aqoon iyo khibrad u baahan ay shaqadooda ku qabsadaan taas ayaa waxay noo keentay inaan ururka qaranka suxufiinta Soomaaliyeed ee Nosech ula shaqeeyo Al Jazeera Media Institute oo aan ka kaashano sidii aqoonta wariyaasha kor loogu qaadi lahay waxaan rabaa insha Allahu Ta'ala in marka uu tababarkan dhamaanayo dad quality leh oo tababarkaanta si fiican ugu soo baxay in aan soo saarno qorsheena waxa uu yahay dadka qaarkiis ee tababarkan ka faa'iideysto in afar qofood oo ka mid ah in loo qaado Dooxa oo aqoon kororsi dheeraad ah oo ay ku soo sameeyaan studio Al Jazeera ee Dooxa ay ku soo sameeyaan taasna wuxuu yahay qorshaha ay noogu jirtaa marka insha Allah Ta'ala qiimeynaa sameyn doonaa marka kororska dhamaado Maxamed Cadow ayaa dhankiisa sheegay in uu garwaaqsan yahay xaaladaha adag ee ay wajahayaan wariyasha Soomaaliyeed si taas looga gudbana ay ujeedka Al Jazeera tahay in kor loo qaado aqoonta saxaafadda Soomaaliyeed waxaan si weyn ugu faraxsanahay iskaashiga dhexmaraya telefishinka ama shabakada Al Jazeera ee aan ka tirsanahay iyo ururka u dooda xuquuqda wariyasha Soomaaliyeed ee Nosech waa hawl muddo dheer qaadatay laakiin waxaan ku faraxsanahay in ay hadda hirgashay anigu wariye Soomaaliyeed baan ahay first and foremost waanan fahamsanahay duruufaha adag ee aad ku shaqaysaan dagaalka iyo colaadaha saameeyay geygan ma saameynin keliya siyaasadii iyo dhaqaalihii waddanka waxay saameysay wax walba oo noloshu ka samaysnayd tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa wariyashu waxa ay rajaynayaan inay ka faa'iidaan waxyaabo badan. Maxamed Soofaysana Shabeelle TV Muqdisho.